kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka maanta iyo gobollada dhexe oo aad ka daawateen tv ga caalamiga ee somali cable barnaamijka alaabo daawadayaal wuxuu idinkaga imaadaa magaalooyinka gurceel iyo dhuusamareeb magaalada gurceel barnaamijka waxaa idinkaga baahiya ibraahim xaaji cusubleh anigoo axmed cabdi faarax ayaa magaalada dhuusamareeb barnaamijka idinkala socodsiiya alaaba barnaamijka daawadayaal waxaanu ku eegnaa qodobadii ugu xiisaha badnaa iyo sidoo kale wararkii ugu xiisaha badnaa ee ka dhaca gobollada dhexe haddii aanu ku bilowna madaxweynaha maamulka gobollada dhexe sheekh maxamed shaakir cali xasan ayaa xariga ka jaray xarun cusub oo ay yeelanayaan ciidamo nabad sugida oo maamulka gobollada dhexe uu yeelanayo xaruntan ayaa madaxweynuhu xariga ka jaray waxaana ciidamada kala duwan ee maamulka gobollada dhexe gaar ahaan kuwa nabad sugidda uu ku booriyey inay howlaha bulshada ay u hayaan oo halkeeda ka sii wadaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka maanta iyo gobollada dhexe waxaad ku daawan doontaan guddoomiyaha magaalada dhuusamareeb cabdulaahi maxamed barre oo sheegay in maamulkiisu degmada uu bilaabay olole nadaafadeed oo uu ka fulinayo xaafadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay magaalada dhuusamareeb ololahan ayaa waxaa ka qayb qaadanaya bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku sugan xaafadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay magaalada dhuusamareeb daawadayaal sidoo kale barnaamijka maanta iyo gobollada dhexe waxaad kaga boga doontaan guddoomiyaasha xaafadda horseed iyo waaberi oo iyagu dhankooda sheegay inay qayb muhiima ka yihiin ololaha nadaafadeed islamarkaanay dhankooda kaga qayb qaadanayaan iyagoona dhinaca kale carabka ku dhuftay inay ugu tala galeen howlaha nadaafadeed ee ka soconaya xaafadaha horseed iyo waaberi oo ka mid ah xaafadaha magaalada dhuusamareeb in bilicda dib loo soo celiyo islamarkaana la aruuriyo qashimada kala duwan oo tuban wadooyinka iyo sidoo kale xaafadaha gudahooda sidoo kale daawadayaal barnaamijka maanta iyo gobollada dhexe waxaad kaga boga doontaan guddoomiyaasha xaafadaha dayax iyo waxarcadi oo iyaguna qayb ka ah xaafadaha magaalada dhuusamareeb ayaa si lamida dhankooda uga hadlay ololaha nadaafadeed ee maamulka degmada uu ka dhawaajiyey islamarkaana lagu soo celinayo bilicda magaalada dhuusamareeb ee caasimada maamulka gobollada dhexe mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka maanta iyo gobollada dhexe barnaamijka alaaba waxaa idiin soo baahiya islamarkaana magaalada dhuusamareeb ee caasimada maamulka central state idinkala socodsiiya anigoo ah axmed cabdi faarax haddii aanu ku bilaabno barnaamijka maanta iyo gobollada dhexe madaxweynaha maamulka gobollada dhexe sheekh maxamed shaakir cali xasan ayaa xariga ka jaray xarun cusub oo ay yeelanayaan ciidamo nabad sugida oo dhowaan u yegleeshay maamulka gobollada dhexe ciidamadaas ayaa ka howlgelaya magaalada dhuusamareeb iyo deegaanada uu ka arrimiyo maamulka gobollada dhexe munaasabad xariga looga jaraya xarunta cusub ee ciidamada nabad sugida ee maamulka gobollada dhexe ayaa ugu horreyn waxaa meeshaasi ka hadlay madaxweynaha maamulka gobollada dhexe sheekh maxamed shaakir cali xasan isagoona ku dhiirageliyey ciidamada kala duwan ee halkaasi ka howlgelaya inay ku dadaalaan sidii bulshada qayb weyn horumaradeeda ay uga qaadan lahaayeen. Maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 12/6/2016 waxaan xariga ka jarnay xaruntii nabad sugidda ee magaalo madaxda dowlad goboleedka gobollada dhexe taasoo lagu sameeyey dib u habeyn markii loo diyaariyey in ay munaasab noqoto in ay noqoto meesha laga sugahayo amniga ee deegaamada iyo degmooyinka iyo gobollada ayaan waxaan maanta xariga uga jarnay inaan ku soo dhaweyno ciidamada qalabka sida ee nabad sugidda. Maanta markaa aad bay ugu faraxsannahay ciidanka oo u diyaara inay u shaqeeyaan diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda, ayna sugaan ammaanka shacabka dhexdiisa iyo wax alla wixii khaarijka uga yimaada intaba, ayagoo ciidamadani ah ciidamadii ka xoreeyay khawaarijta gobollada dhexe, isuna diyaariya haddana deegaamada wax alla wixii shaqaaqa ama khilaafa ama dhibahoo ku soo kordha inay haddana ka difaacaan. Aad baan ugu mahad celinahayaa ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka gobollada dhexe, qaybta aan hortaagannahay ee nabad sugidda khaas ahaan, ayagoo ah kuwa u diyaar garoobay sugidda amniga gobollada maamulka gobollada dhexe uu ka taliyo. Waxaana Ilaahay idinkaga baryayaa hawsha laydin dooray oo laydin soocay
oo laydiin diyaariyay makaankaana laydiin dejiyay kuwa ka soo dhalaan oo ka soo baxay inaad noqotaan yaani ilaahay idin kaga baryayna subxaanahu wa tacaala waxaan idin kula dardaarmayaa dulqaad inaad dulqaadataan waxa alla wixii aad aragtaan ee shacabkiina dhibahayana aad ka difaacdaan danta diinta iyo dadka iyo dalkuba waxay ku jirtaa ilaalinta nabadgelyada ayay ku jirtaa nabadgelyadii ilaalinteeda ayaa laydin diyaariyo diyaar u tihiin marka ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinla garab galo amaalkiina annagu ma gudi karno shacabkuna ma gudi karaan laakiin ilaaha gudi kare waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa tacaala amaalkiina ha idin gudi dadka muuminiinta amaalkooda ama amaalmarinta lagu amaalmariya aakhiray jirtaa ha adduun laguma amaalmariyo marka adduunyada maahan middii daarulijaza maahan daartii amaalmarintu waa dambaysaa wixii aad samaysaan oo shacabkiina u samaysaan oo diintiina aad difaacdaan oo dalkiina aad difaacdaan amaalmarinteeda dibaad ka helaysaan adduunyada wax kastoo laydin siiya amaalmarin idima ah waxaan aad iyo aad marka idinkugu hambalyaynaynaa sida aad u ilaaliseen amniga gobollada dhexe sida aad u ilaaliseen shacabkiinnii sida aad uga xoraydeen khawaarijtii haddana amnigii gudaha aad u sugaysaan aad baan idinkugu ammaanaynaa waxaan idin leenahay jazaakum ullaahu khayra aljazaa waxaan idiin diyaari doonaa agabkii lagugu talagala nabad sugidda iyadoo mararka gabal laga yaabo in ciidamada qalabka sida labiskiisii aad soo qaadataan waxaa u diyaara ciidamada nabad sugidda qalabkii loogu talagalay hadday tahay diriiskii labiskii nabad sugidda hadday tahay qalabkii kaley u baahnaayeen insha allaahulkariim waan u diyaarinaynaa haddana in badan oo ka mida ayaa loo diyaashoo diyaar u ah sidaas ayaad ku sii talagalaysaan waxaan rajaynaynaa meeshan inay noqoto meeshii uu ka faafayay amnigu uu ka faafayay inay noqoto sida khawaarijtii markii laga xoreeyo gobollada dhexe xoreyntii ay uga faafto gobolladii oo dhan iyo soomaaliya oo dhan ashabaab lagula dagaalamayo khawaarijtii lagula dagaalamayo dagaalkaasi halkaanuu ka bilowday nimankii farayaa tihiin adduunku haddana nabadgelyada sida aad u sugteen soomaaliya oo dhan inay ku ballaarataan rabnaa soomaaliya oo dhan inay gaartaan rabnaa marka ajarkeedana ilaah baad ka helaysaan cid kaloo idinku amaalmarin karta amaalmarin kale ma jirto jazaakum allahu khayra aljazaa waxaan idin leenahay axsantum axsan allahu ilaykum wabillaahi tawfiiq waxaan kaloo halkan ciidankan qalabka sida saraakiisha xukumaysa ee loo magacaabay ee aad iyo aad u sharafta badan oo horena yacni hogaamiyeyaalkii ciidanka u ahaayeen haddeerna laga dhigay sida gaashaanla dhexe cabdullaahi cabdiraage gaashaanle cabdinaasir axmed jaamac waxaan leenahay adduunkuna hogaamiyenimada aad hogaaminaydaan nabad sugiddii ilaahay ha idinla garab gala maan leeyahay ajarkiinana ilaahay ha idin badiyo axsanul jazaa allah idinku amaalmariyo gudoomiyaha magaalada dhuusamareeb cabdullaahi maxamed barre beentay ayaa sidoo kale daawadayaalka warbixiyey olola nadaafadeed oo maamulkiisa degmada dhowaan la yegleelay uu ka bilaabay xaafadaha kala duwan ee magaalada dhuusamareeb wuxuu sheegay ololaha nadaafada in lagu soo celinayo bilicda caasimada maamulka gobollada dhexe waxaana gudoomiyaha arrimahaasi ka hadlayay oo hadalkiisa ku bilaabay waxaad u jeedaan ololaha nadaafada ee ka socda caasimada gobollada dhexe ee dhuusamareeb waxaad ogtihiin maamulkan inuu cusub yahay oo gudoomiyaha ka ahay aad iyo aad annaga kolley baa sidii nooga soo dhisay bulshada ayaan naloo magacaabay waxaan ku qasbannahay maadaama bulshadii naloo magacaabay bulshada wax u qabanno iyadaan wax ku qabanno lana tashanno ololaha waa u jeedaan facebookooda waxaan ka bilownay nadaafadda in aan aad iyo aad nadaafadda ugu dadaalno aan nadaafatuna iskul iimaan waaye nadaafaddu waa iimaanka barkiis nadaafadda in aan ka shaqayno waad ogtihiin qashinka haddii meelaha laysaga daadsho cuduraa ka kacaya xoolaha ku leanaya dhibaatada uu geysanayo waad ogtihiin ololihii nadaafadda ayaan bilownay waxaan u yeernay afarta xaafadood oo magaalada gudoomiyaalkooda waa ay aqbaleen aad iyo aad waana ka qayb qaadanayaan hooyooyinka dhallinyarada
odayaasha dhamaan wadu jeediin dal waliba dadkooda ayaa dhisa dadkii ayaa ka qayb qaadanaya iyagoo voluntary ah oo iskaa wax u qabsa u shaqaynaya annagu haddii aan nahay maamulka degmada waxaan ka saacidaynaa dadkaas tisiilaadkii xagga baabuurta qashinka qaadaysa iyo wixii kale oon awoodno intaba waan ka saacidaynaa wixii aan hayna dadkaan haynaa waxaan qabaynana dadkaan la qabanaynaa gacmaha ayaan kula qaadaynaa insha allahu tacaala shidaalkan baabuurta ugu shubaynaa midda kale ood ujeedaan waxaad ujeedaan bilic soocdinta magaalada marka nadaafadda ka soo gudbo bilic soocdinta magaalada waad arkaysiin xarumaha danta guud ee dowlad goboleedka waxaa laga wada rinjiyeen lagu soo celinaya bilicda magaalada waxaan kale oo amraynaa dadka degan magaalada buusamareeb oo magaalada fiyaaleheeda degan inay iska qurxiyaan qof waliba gurigeeda ay qurxiso ay bilicda magaalada soo celido oo aan qof qof isku hadlayda la arkin oo dadkani wax qabtaan ayaan aad iyo aada u rajaynaynaa annagu waan ku amrayna waana u dardaarmaynaa midda kale waxaa jira wadooyin xiran oo qashimo iyo maxay ahayd dad oo basiib ahaan wadooyinka u dhex dariyay ayaa jira waad u jeedaan iyadana inaan wadooyinka furno ayaan aada ugu dadaalaynaa wixii qashin yaalla qashinkan ka aruurinaynaa wixii qalad loogu jirana qaladka ayaan ka hortagaynaa way ogtihiin maamulku sideedaba dadka ayuu u shaqeeyaa haddii uusan wixii qaladaada ka hortegina maamul waa yar ma la dhihi karo waxaa ka mid a qaladaadka jira ah in aan la kala amar qaadan oo la soo celiyo kala dambayntii dowlad wadaaga aada iyo aada dadku way dhagan nugul yihiin maamulka amarkooda ayay u hogaansamayaan maamulkuna dadkooda inuu dhagan nugulaado oo ubadka uu aada iyo aada habeenkii meelaha dumnadaha iyo qashinka lagu ciyaaro in ay ka wacyigeliyaan ay wax u sheegaan ay ku dadaalaan ayaan isku daynay waan ku guulaysanay insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa horumar ballaaran oo la taaban karo in aan gaarno ayaan rajaynaynaa haddana waan ku tilaabsanay wixii naloo idmadana waxay ahaayeen horumarkaas in aan aada iyo aada ugu sii tilaabsanno waxaa soo socda ood ogtihiin munaasabado aada iyo aada u ballaaran ayaa soo socda nadaafadda aan wadno iyo bilic soo celinta magaalada iyo shaqada aan wadno dhammaantood waxay gogol xaar u tahay munaasabadaha soo socda ayay gogol xaar u tahay sida doorashadii madaxweynaha oo ku beegneedkooda luuliyo iyo munaasabadii xuska shuhadada dhammaantood waxaan rajaynaynaa inay door weyn dadku ka qaadan doonaan maadaama dadku ay aada iyo aada isugu xiran yihiin bulshada iyo deegaanka iyo dhammaan ay aada iyo aada u hoos tagaan degmada maamulka degmada waxaa kaloo sidoo kale aada iyo aada u shaqeeya boliiska magaalada oo aada iyo aada u dhagan nugul waad garan kartaan boliisku wuxuu hoos tagaa degmada aada iyo aada shaqadooda ayay u gutaan inaan waqti walba ku kontaroolno ayaan annaguna diyaar u nahay iyaguna inay gutaan ayay diyaar u yihiin gudoomiyaasha xaafadaha horseed iyo waaberi ayaa si la mid a dhankooda uga warbixiyey ololaha nadaafadeed ee maamulka magaalada dhuusamareeb oo isagu bilaabay islamarkaana ay qayb ka qaadanayaan xaafadaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin magaalada dhuusamareeb gudoomiyaashan xaafadda horseed iyo waaberi ayaa dhankooda dareenkooda ka muujiyey in loo baahnaa in mar hore loo istaago in lagu dadaalo sidii loo aruurin lahay qashimada kala duwan ee tuban gudaha xaafadaha iyo wadooyinka magaalada dhuusamareeb waxaan wadnay oo macnaha aan xaqiiqatan aan xoogka saaraynay si ay ku soo laabato bilicdii iyo quruxdii iyo nadaafadii magaalada caasimada magaalada dhuusamareeb alxamdulilahi rabbilcaalamiin ilaahay subxaanahu watacaala waa lagu guuleeyey waxaan ku rajaweynahay arrinkaas inuu noo soo gamagaboogo maalmaha soo socda waa bilic soo celintii caasimada magaalada dhuusamareeb ee magaalo madaxda xaqiiqatan arrinkaas dad badan oo ka kooban qaybaha bulshada kala duwana ka qayb qaatay dhallinyaradii annagoo hormudadkii guddiyaashii xaafadaha ah maxaan ahaydeen maamulkii oo lagu saacidayay naga bixinayay tasiilaadka sida shidaalka baabuurta qashan qaadaysa arrimo badan ayaa halkaas marka laga qabanaya insha allah waxaan sidoo kale meesha ka marnayn
waxaa jira qalab badan oo khatartiisa leh. Meeshu sidaad og tahay xaafadda Horseed, anagu waxaan gudoomiyahay xaafadda Horseed. Horseed waxay u badan tahay xerad avian military, soola militari badan tahay. Waxaa yaal qalab badan oo khatartiisa leh, sida wax allah alam wixii macnaha xerada gudato dadka degan khatarti khatar badan ay ku sugan yihiin. Waxaa yaal gumbooyin maxaa ahayd duugana, waxaa yaal hub waaweyn fiiskiis inni wa ku cayaarayaan bacdi waxay inbi yaqaanaan dhibaato badan bay keeni kartaa. Taa waxaan codsi si qaas a u codsanaynaa hay-adaha macnaha ku shaqada leh arrinkaas inay aad iyo aad nooga saacdeen arrinkaas nana arkaan nagana xaliya intikiraankooda. waxa weeyaan shaqo waxaan bilownay olola nadaafadeeda aan ka bilownay caasimada gobolada dhexe. Shaqadaas waxaan u malaynayaa waa bilownay, toddobaadadan way soconaysaa. Dalka dadkiisiyaa u kacay, waxa weeyaan dalna haddaa dadkiisa u kacin ma hagaagsamo. waxa weeyaan marka shaqadaasa waa la wadaa. Hadda maanta waa fulinaynay beryahaanna waa wadayna haddii la yidhaahdo. taas waxa weeyaan hawshaas waa socotaa. xagga amniga ah waa asna boqolkiiba boqol weeye. waxa weeyaan xaafadaha amniga waa laga sugaa si kastaba. waxa weeyaan meel kastaba waxa weeyaan waa foojignaana lagu jira. xagga qashinka haddaan usoo laabto, qashinka dadka qaadaya oo ka qaadaya mahaarada ka qaadaya oo ku daadinaya magaaladii inay ka qaadayaan sidii magaalada inay ka qaadayaan ama sida baabuurta dhikrooyinka ay ku qaadayaan oo meesha magaalada daafeeda ama afafkeeda kusoo daadinayo magaalada looga baxo maalin kasta waana arna waa loo sheegaa. waxa weeyaan intaanaan farta ku fiiqin waa inay naga daayaan qurooyinkaasu qashinka ama xoolo ku baabaayaan ama nadaafadnada biladka koonihiisa meel kastaba yaala hanala ka daayo. lama maadamin in la yeelo weyn in godkii lagu talagalay oo loo diyaariya lagu shubo laguna gudo iyo inaan gurigaysaba laga qaadin labadaa maxa yeelay haddii kale fartaanu ku fiiqi doonaa. maalin kasta waa ujeednaa baabuurta lasii gudbaysa meel bannaanay kusoo qaadayaan wajuxumo weeye xoolihiyaa ku baaba'ay. waxaan leenahay gurooyinkaas intaanaan fartan ku fiiqin isgarta waa qashinka ama gube ama adunku waa ka qabta. sidoo kale daawadayaal, gudoomiyaasha xaafadaha Waxar Cadde iyo Dayac ayaa dhankooda dareenkooda ka muujiyey howlahan qashinka looga aruurinayo gudaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana dhankooda ay sheegeen inay qayb ka yihiin maamulka degmada howlaha nadaafadeed ee uu ka dhawaajiyey, islamarkaana diyaar u yihiin wax walba oo dib loogu soo celinayo bilic soo celinta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka gobolada dhexe. xaafada waxaan ka gabalnaa waxyaalo badan. waxaa ka mid ah dhinaca nadaafadda oo bilic soo celinta caasimada. waxaanu ka qayb qaadanaa dhinaca amniga oo xaafaddu waxay ka qayb qaadataa dhinaca amniga. waxaan ka qayb qaadanaa nadaafadda. waxaanu ka qabanaa anagu haddaan nahay guddiga waxaanu isku xirnaa bulshada iyo degmada ayaanu isku xirnaa runtii. waxaana qabanaa wixii xaafadda looga baahan yahay oo hadday tahay amniga, hadday tahay nadaafadii iyo bilic soo celintii. arrintaas ayaanu ka qayb qaadanaa. runtii si fiican ayayna noogu socotaa. waxaana inaga zaacida oo aan ku xirannahay wada shaqayn aanu la leenahay degmada runtii oo si fiican maaragtay arrintaas uga qayb qaadata una soo gudbisa wixii waxqabada xaafadaha. xaafaduhu markaas ayay is-abaabulaan waxqabad ayay sameeyaan runtii wax ku oola. haddaan ku jirno maantadan runtii waxaan bilownay olole nadaafadeed runtii oo hadda aan bilownay. waanu rajaynayno inaanu sii wadno hadda baryahan soo socda. horena waan ugu wadnay, haddana waan rajaynaynaa insha allah. runtii magaaladaanu waa magaalo maaragtay magaalo weyn ah oo sometimes waxa weeye waxqabad badan u baahan. waxqabadkaas ayaanu xaafaduhu iyo degmaduba qayb ka yihiin insha allahu. waxaanu jeynaynaa waxqabadkaasina aan maaratay sidiisa usii wadno. hawsha aan hadda ku jirno magaaladu waxyaalaha ugu culayska badan runtii waxaa ka mid a hadda baahida taagan markii laga reebo sida guud waxaa weeye waa dhinaca nadaafadda iyo dhinaca jidadka oo runtii magaaladu waxay lahayd jidad waaweyn oo maaragtay oo
وقتی دولت رو چیله آب دولت دیو برای جرتی شدت واقعی نه وحد ریمن شدت که اینه جوایه این و حافظی هد علی سومری کردن آمانت میشه شر مرتمات علی مری کردن آن تا فروت عقرب وین وای و تنامی وحوی مقاله دی مکاتب مرتا وحد ریمن سانه رفت کم آد زاید دنیک چرتو مالیه مارتی سیدبود وار سید کوان کی یا مالیه مارتی دوین که آدیگای یا مالی گناس و کس عدل با آتو علار که ایسه مقاردی یا مالی هدات کوک گناس نایل و قشن کی تلا سوگان دید دار دیگایو پنتی آرد تاسو بیشتر وقت اوبی سنیسا افکتی عافم ات رو یا دو باتم بدن اوبی سنیسا وحد شد هی ادو اما دادس کدی اینه برنامه دکس میان بوده قشن و مارتی قشن که مقاله داره حالا اوش و این لوش و اسکتای وحد ریا با مارتی داد کل ربع اینه مقاله لگارسیان اینه مارتی مقاله دادس قشن کل دیگایو آمیشی مان تا بعد دیگو توام با عضلا دیگایو مان تا دم قشن مارکت دم اسکوروی این لوش رو عیس و رگالتای مقاله ده اینا پنتی وحد کوب با اینا مارکت این تاس این سیوی لوگا که کاتو اما نداشت دم مقاله دادن ما جودیه دی حرکت دان نظافة مجرين ولا مجري سل ديار أيام نوقع قاطر نكدير هذا نظافة ونكليه وقع قاضنا أيام وقع بدر الله سيء دقمة نكليه هذا أيسين برينو تعبت هاي إنه كان ما يدو إنه سعد وأي نكليه هذا إنه تعبت هاي يمارين با وكمود قع قاضنا وين نجس سعد أنا برحوجي أيام التعلم هاي حافظ هذا مع ديارة وقابلنا سين بري أدرنا أوروبا لارنا يا أسبوع عارنا إلى قبلنا أيدوا هذه الحافظنا أي نكلي رهذو وحياره ومقشنا يبارود يوحيار إسكجران وقترتي ذو بدنت هاي وسهر العمه كسوق عضنا نكلي رهذو وحياره نكلي رهذو بارود يوح قرحين تكده حنا سوق عضنا وأورنا وارو تاجن هاي وحارنا سيد الدمدا أي إنه جرب تاجن هاي وإنه تاجن خير بدر الله سيل این دل کدال کوبر شیدن یه دو دن تهیجرم بد این نگاه قیب خاطر دیگه کدال کجور دادن کودای واجره این ایکام نظافت و نروش برکی این کودا قیب خاطرمون این این کلی را دو حجم رو یا حجم مربع ایک قیب خاطر این نگاه قیب خاطر نگاه سعیدان و دورینا این کلی را دو دکمه دم مرکب سوگب دکمه دو قیب بدر الله سیو وح بدری نگاه سعید وح بدری نو قبطا دیگه اینک وح ور بوایک ور قبطا قشن كده وين نقرأ سقطة وين نلاقي نقرأ ساعدة ده الشغال كتهاي ده تسيرات كلهم بحياتهاي ده واحد وربطهاي وين نقرأ ساعدة غير من الله سيو سيد عسلم ده واحد كدوني إن ذلك ذلك أوضح شيء أمد بتجري وذلك هجويه هنا كلا نقرأ غير قاطع وذل كودي وذل كودي نك اللي يرى نقرأ غير قاطع وحي وحياء ووحب الخبر هاي أمد إلى أي أجر كسيرة أمد ذل كودي نك اللي يرى أنت فاعل هاي هنا يسنجاب كل إنا نقبلهيا إنا نقال قيب خاتم ودوني إن شاء الله تعالى أن نقول ما كذاري دون الله دي الله إدمو سيدا أصدقتك وهي رواصوم ري ده عن الله فتح القسم كان وجد دين على أبن جد أبن الآد الآد أيه وهبون أيه بقول كي بقول يا ربي كرا بقول كي بقول يا ربي كرا قرف ورب النبض أيه بقول يا ربي سيا حطا كنا جوكتا هاي لها عالم جد دين على الله حاليني وحن كدوني إن دل كان ودل أبنية ودل نبض وأدت صور وين لي إني مكل يدلك يدتك وذا قبطان ويدتك وذا ساعدان ويسوق جارا وغي أكان بعالي إني متي ساكن هو هذا قلت وحيانا يدتك ما أنتوا كلام وحش الشيء ده لما قبطوه عندها رأي وحبوس وأركا وحندوري إنها يده يو دتك وبجوكتا وديجانك وبشرة إني هرت ضل كان يمادين مقال ما هذا عاصمة وصنهاج إني يمادين دك مدى دتك الجوجة ومراكسل إني يمادين ديجان كذلك جو إن إيمادين يصير لسولوي إن لسولوي إلا في وقت إن كلام جاده. جودهم ده وضيال أنت أيام كسر في مريا برنامج كمان تيجي قبلة ده وأنا دين للسعود سين يجي أنا جو أحمد عبد فرح برنامج كوا حويدن كذا إيمان يجي مجالة الدوس مريب عاصمة دمام ملكة سنترال ستيد على بده وضيال برنامج كان حويدن كذا إيمان ده مجاله ينك جرعل يدوس مريب وحنا دي رد لقو سارة أولاك الدوان مركز كجرا. magaalooyinka uu ka arimiyo maamulka gobolada dhexe adii ay ahaan lahayeen dhanka arimaha bulshada iyo dhanka siyaasadda intaba barnaamijka ayaan idin kugu soo baahinaa intaan ku kulmi doona barnaamijkan midka xiga daawadayaal waxaan idin ku dhaafayaa ramadaan kariim bismillaahir rahmaanir rahiim daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka maanta iyo gobolada dhexe ee Soomaaliya oo todobaadkii caawo kale habeenka qamiso jimcay soo galay shood ka socotaan telefishinka caalamiga ah ee Soomaali Cable برامج کوچکی مادام گالوین کدوس سمرابی کرال
رسمنا برنامجك وحكى سوجيدية أحمد عبد الفارح برئالنا وحكى سوجيدية أنه إبراهيم حاشو عصب له لنكي وحيوا عواد كودا ودونتان هدو إلا إرهالك نوضا وحكى مدا سيارتي الشغنو على نور أستيقوين لغا حسي قبلتا دحاء ودنكا سوماليا قارحان مقالتا برئالا إيضونا عيكي قيب قلن حسكا الشغنو على نور وكمل علم الدين كان للسنة والجماعة قيبها كلا دواني بلشدة يوليبا ما شايق سوين لغاية قانو قبلتا دهاء الصوماليا برامج كان يالدين كوسو قد بندونا وحاكلو برامج كانت كودا ودوتان هدو إلهي راليكا نغضو تاليسكا بوليسكا دقمدا قرعال ايا واحي كور بحيان والقلو مالمان كسو علي دقمدا قرعال اسلام الاحان تانا والقلو داسي وحا سمعنا ايا عدمدا بوليسكا وحاسدو كلاهي كور بحيان حريرك كلاد قرأ كل دواني بلشدة وضبط على سيد برامج يقود أود أن تنهدو إلى إيرالي كنوضة وأمر كلا يوليبا مانتا يكوب الله دحاء أينو كوب اللون الشيخ نور على نور وكم إذا علم الدين كأهل السنة والجماعة إسلام أركان يستيد وين لغا قدرين شري قوب الله دحاء دلك الصوماليا أي سيارتي سواحا كغيب قلي حسن لو سمعنا يقبا كل دواني بلشدة إيا مسؤوليين كترسان معمولك قوب الله دحاء الصوماليا شيخ نور على نور ايا سوين وحا وقف قلي حسكا لوزمين ايي علم ودين يولي بسدو كلي بلوشد على القرعال وعنا سدو كلي حسكي ساليسات لي ويدقانو يدقمويين بدان وكويا له قبل الله دهاء وطن كالصوماليا يدو دمال كاسي حرتي كاقف قشي سيارتي سنة اي سيادة وقود عيين شيخ نور على نور تنبينتينا طليها بوليسكا سلقة دقمدة قرآل قوال كان انجلقوز امامولكا قوالة دحاء عبد الداهر رابلي او غريسي قارة سيتيفيك عليميكا اي صومالي كيبل ويحوكوري بعيوه القلو مالمها انكسوحونا اي دقمدة قرآل اسلا مركان اي سمينيين اي دمدة بوليسكا وعنو القلادة سي ايهايين كوا سعودي انسا لقوشرو بيشا باركيسوني رمضان iyadoona magaalada maalmaha dambaysta aad oo galo xoog leh looga sameeyay maadaaba lagu guda jiro maalmaha la xuso shahaadada ahlu sunnah wal jamaa sida markaana ku gooriyootay dagaaladii gobolada dhexe ee Soomaaliya ku dhaxmarayay xarakada al shabaab iyo ahlu sunnah wal jamaa haatan muddo laga joogo 8 sano taliya booliska ee degmada Gurcaal waxa kale oo ka warbixiyay xeerka kala dhaxaya qabaha kala duwan ee bulshada ku shaqaynaa bulshada wax badan ah dhexyaala dambiyo badan aan dhexyaala rafaad badan aan dhexyaala waxaan ka ilaalinayaa rafaadka dhibaatada dhaca kufsiga hayaaha dhibaatada oo magaalooyinka magaalada deriska dhan walba koonfur iyo waqooyiga magaalada deriska ayaan ka ilaalinayaa antigaraamkanaga ah oo ilaahayna ka siiyo in bulshadu ayadaa shaqeeyda nalana shaqeeyda bulshadu waa bulshada nadii oo bulshada dhibaatada iyo xatiifada badan soo martay kana soo wajahday dhanka koonfureed يعني حق الدولة حنا قطوا أنا حقا حنا قط الشباب في قوارضي الاتحاد حنا قطوا الشيء اللي بعطيك السوور تحدي والعلم جانا قليهن عقل جانا قليهن مجالوا هيك كونت فحافظوا هيك عنا جرش قيّة هيا لك إيمان يو أو اللي بعطيك هيك صور شيء وقفصة ودعة وطويلة واللي بعطيك وقرحية هيك صور شيء iyada gudoomiyalkooda culimada joogta dugsiga iskoolada iyaga nala soo xariira
annaguna markaas dembigaas nala soo sheegay ayaan ka hortagnaa wixii hortana dhacay oo hortana dhacayna ka dabataa ku samaynaa arrimaha noocaas weeye alxamdulilahi shukru bilcaalamiin bulshada sidaas ayaga nooga shaqaysa oo taa taliya waxaad sheegtay in degmadu ay ka kooban tahay afar xaafadood oo waaweyn degmo kasta waxaad ku leedihiin eelaan si marka bulshadaas joogta ay u soo wargeliyaan mase jiraan xiriiro nambaro ah oo adinka iyo bulshada aada isla wadaagtaan si ammaanka looga sii shaqeeyo haa waxay nagala soo xiriiraan nambaro aan ka wada shaqayno oo arrimaha deg degta markay arkaan oo emergensida ay noo soo sheegaan annagu isla markaas aan ku dhaqaaqno sidaasaa laamankaasi bulshadiina saas ay loo kala noola shaqeeyaan si buuxdana codka nagu ugu arursana nambarada nagu yaallaan iyagana ku wada arkaan iyagana naga wada xiriirnaan oo meera tahay sidaan la soconno muddooyinkii dambe degmada waxaa ka soconaya howlgallo lagu magac daray bilxisoolinta magaalada iyo ilaalinta nolosha dadweynaha maamulka degmada dhawaan ku dhawaaqay marka bal howlgalladaas booliisku qaybtay ka qaataan qayb libaaxay ka qaateen degmadu qayb libaaxay ka qaatay iyo booliisku degmada ay arrimahaasi soo bileeyeen ka dhawaaqay waana la isugu yimid waana laga wada hadlay hadday noqoto daadka dadka ku furanayo oo biyaha daadka oo keliya loo furo oo loo jeexo haddii alab keliya loo jeexo oo wara loo furo hooyada lagu qaado jidadkii oo biyihii meesha isugu imaan lahayn looga wareego dadkii oo laga xafido laga xanibo oo biyihii loo yeelo meel ay ku hagoogtaan lagana sii qaado oo keliya looga jeexo waan soo marnay shaqadaas hadda way socotaa waana soo marnay haddana doogtii xoolaha waxaad moodaa inay kala go-samaydo ay ka faftay biyihii laakiin keeliyaalkii way u falanyihin shaqadiina iyagana loo yahay sidoo kale wadada bilicdeedii waa la soo celiyey way xireed wax dhibaata ah ka jirin xaladaas ilaa iyo hadda taraafigii wada shaqayntii wada socodkii diyaar weeye waan ku jirnaa ilaa iyo hadda magaalada lagu dhex arkaya oo dadka ku dhex arkayaan adinkaaba arki doonaa sidaasa wadadiina u furanto bilicdii magaalada iyo qashimadii iyo wixii iyo looga jafay oo looga magacisiyey awalna sidoo kale ayaa jirta laakiin xoolaha waxaa soo dhexgala dagaaladii waxbaa soo dhexgala oo arrimahaas ku hagoogtay waata marka maalin kasto miyaad ka shaqaysaan mise toddobaadkii waqtiyo aada ka shaqaysan ayaa jira mise maalin walba waa laga howlgalaa oo waa la shaqeeyaa waa baryaabo warqaadkili waxa weeye taraafiga wadada baabuurta la dhiganayo oo sharci darada loo dhiganayo ama baabuurta iskuma dhacayo maalinkii la arko leyl iyo wadnahaar waa laga shaqeeyaa waa la maraa habeenkii waa la maraa maalintii waa la maraa rondadaas sidaas u marto taraafigaas u maraa xilliga uu yimaado daadka roobka uu yimaado oo barwaaqada ilaahay keenana keeliyaarka iyo waxaasa danal ku kordhiya ciidan intaas ka gooni waa tahay marka dhinaca kale booliisku waxyaaba badan ayaa kasoo sheekeysay oo la xiriira qaabka ay u shaqeeyaan booliisku waxa uu ka tirsan yahay maamulka gobollada dhexe ee fadhigiisu yahay dhuusamareeb marka dowladda federaalka wax xuquuqa ood ka heshaan ma jiraan dowladda walaaba horta marka koowaad iyo dowladdanadii markii la dhisayay ilaa tii shariifka ilaa tii xasan sheekh maxamuud inta waan u dabaal degnay waan soo dhaweynay xoogaa yaroo markaa ayagu abuureen nagoona abuureena jira in dowladdu dadka ayadaa dejiya oo wanaajida soona dhaweyda dowladdu marka koowaad iyadu ma aysan helin fursad ma aysan helinin iyadoo fursad helin oo meesheedii hadda cadowgii iyo tallaabadii ka jiraana wadamadii geedaha naga ilaahay oo kusoo marsiiyo khawaarijta iyo dhibaatada iyaguna iyaguna adeejina cilmiga iyo diinta iyo aqliga naga iyo awoodda nabi iyo niyadanaduna adeejiyey waddankii ahaayo la rabeen inay nala xasiliyeen ayaad waxaad moodaa inay xoogaa baraxkaca nooga tuureen ayadaas taasna waxaa kalifaya dowladdu waxay noo soo marsiiday magacii dowla markii aan wada qaadanay ayaan wada qaadanay ballamo axdiyaal mucaahadooyin dadkii noocaas ahaa waxay noo soo marsiiyeen dad atiifad gaara ay ku jirto danan gooniya dalka kale dadkana kale diintana kale dowladdu iyadoo magacii guuda anagoo dallaanhayaan wadata ayay dadka noocaasa waddanka usoo adeegsadeen oo ama ka dhashay ama dad aqoon jiray ah dadkii noocaasa xatiifadii lasoo halkan markuu yidi oo lasoo dhaca dabeecaddu laha dabeecaddu waxaa la yidhi dadduncidka may rooyo waxay la yimaadeen dabeecaddii diinta ama dubinaysay ama cadowga soo dhaweynaysay oo cadowga garbaha u yeelaysay dabeecaddii noocaas aheyd ayay la yimaadeen oo dalka la soo galeen sidaas kabacdi isku dhacaasho sidaasay ku timid kuna xayiranay dowladdii annaga ku kala xayiranay dadkii noocaasa ilaa iyo hadda waxay kiciyeen barooshin badan isku dhacaal badan bulshadii ku dhexdhacaa cadowgiio soo dhexgalo iyagio iyagii dadkii cadowsada iyadoo dadka la isku dhaco iyadoo xabadu meeshaas ka timaado iyadoo dhibaata ka timaado
dadka amaal marinta lahaa iyo soo dhaweynta lahaa iyo la rabay in dowladdu ay tayadoodu kor u qaado dadkii noocaas u soo adeegsadeen markii hore banaha oo nabad loogu talagelin ba inaan loo dirin meel war nabadeed ba aan loo dirin ayay u soo direen meel nabadeedan istaarin magacii dowladda iyo sharafta ay lahayd iyo dhibaatadii laga hortegayay iyo wixii dhammaana sidaas isugu qaldaneen isuguna dhacnay dhibaato ilaa hadda iyona lahadaa joogta oo dadka dhaba kaba qabana way kiciyeen wadankii dariishka taa marka maxaad u baaqaysan dowladda federaalka sidan anagu waa dowladdii dalka maamulka gobollada dhexe wuxuu ka mid yahay maamulada ka dhisan dalka sida la ogyahay maamulada kale xuquuqda ku ay helaan ee haad noqoto dhanka boliiska dhanka iyo xuquuqda hay-adaha marka maxaad ugu baaqaysan dowladda federaalka madaxda ugu sarreysa taliyaasha boliiska iyo weliba laamaha kale ciidamada si xuquuqda boliiska ay u helaan maadaama boliisku iyagu inta badan ka shaqeynayaan badbaadinta shacabka markaas degmada ama deegaanka ay ka shaqeynayaan waa war fiican walaal waxa weeye horta marka koowaad waxaan nahay dad u taagan ummadda iyaguna ragga boliiska ah oo hadda wadamada ka dhisana dowladda dhisan waxay gudigooda u taagan yihiin waxay u taagan yihiin ummadda waxqabadkii waxaas atiifar anagu isuma qabno oo hadda inkastoo halkooda ka dhisay atiifar isuma qabno waa dad qaaqayo oo firfircoonin oo meesha arka ku dhimanayo ku dhaawacmayo cadowga qabanayo annaguna sidoo kale anah laakiin iyagaa war waxaa ka xun madaxdaa ka xun dadka hogaaminaya ayaa ka xun dalkana waa soo gelayo hawsha waa ugu mahadcelinaynaa dadka hawshaas wada oo hawshaas booliiska wada waa ku mahadcelinaynaa sida anagoo kale odaayeen laakiin hogaamintooda saraaxun iyadoo ay sidaas tahay annagu waxaan soo dhaweynaynaa marka kule walaalahaas nala dhiiday oo lana dhimanayo oo saacaddii laa ka dhimanaya bulshadana waxu qabanayo meeshay joogaan inkastoo xiriirka annagoo hadda aanaan wada xiriirin aan ugu hambalyeynayna oon layliyo nahaar ka maqlayno waxa dhacaya dhacaya iyagana hogaamintooda sarayto oo kor ka hogaamineysa ayay wax si ka yihiin oo kuwana soo galay garabkoodii kale ayaa xagga hogaaminaya oo aan dhibaatada ay ka geysanay iyaga waxaan leenahay nimanka hogaaminaya hogaaminta ay ku hogaamiya inay iska hubiyaan ayagaa laga rabaa annaguna waan ka gaashaamanay kuwii nala soo gudboonaaday hadafkoodii iyo raygoodana waan ogaanay nimankaasna waa niman nala dhimanayo hadda rag nala dhimanayo oo waxa bulshada meesha joogaan in waqta waan ognahay midda kale hay-adaha qofkii waddanka imaanaya asa aan dhib la imaanayn oon dhib iyo qalaanqal iyo shido abuurayn waddanka waa looga baahan yahay waa waddankiisii dalkiisii hooyo waa waddankiisii uu imaan karaa waa qofka qalaanqal iyo dhibaato iyo shido abuurayn hadduu hayaa xagga hay-adda hadduu yahay xagga brofesorada farsamo yaqaan kastoo dhan waddanka waa soo geli karaa waa imaan karaa wax alaaro ee kusoo kordhiyo oo wanaagana annaguna waa ku amaalinaynaa ajal ixsanaadna ilaahay baa ka siinaya qofkii qalaanqal inta marka hore wanaagan kusoo gelaya qalaanqal abuurana dadkii afaraas kusoo galay hadda meesha ku samaysteen bacid walba ay ogtahay hadda waxba looga sheegayo annaguna fiiriya araagti baan odhanayna insha allah mudaan dawadayaal waxaa intaas kusoo gabagabaynaya barnaamijkii maanta iyo gobollada dhexe oo aad kala socoteen tv ga caalamiga ee soomaali kebal tan iyo kulan dambe nabadgelyo